Bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta bilaabay bixinta shatiga lacagaha taleefannada oo shirkadii ugu horeysay ee nasiibka u yeelatay ay noqotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Munaasabad lagu gudoonsiinayay shirkadda shatiga lacagaha taleefannada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda, mas'uuliyiin ka socotay bangiyada iyo shirkadaha xawaaladaha dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, gudoomiyaha bangiga dhexe, ayaa sheegay in dadaalkan maanta lagu bixinayo shatiga ay ka soo shaqeeyeen muddo ku dhow 2 sano, qaybna ay ka ahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxa uuna sidoo kale baaq u diray shirkadaha kale ee ka shaqeeya adeega lacagaha ee taleefannada in ay maraan nidaamka ay martay shirkadda Hormuud. 2 sano ku dhow ka hor ayuu dadaalkan soo bilaabmay. Shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan kuwooda adeega mobile money-da bixiyana, waxay dadaal kala qayb qaateen bangiga dhexe, oo runtii aan ku ammaanayo doorka weyn ee ay ka qaadatay gaar ahaan shirkadda Telecom, Hormuud Telecom, oo maanta noqotay shirkadii koowaad ee bangigu siiyo license goobtan aan ku gudoonsiin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Bangiga dhexe wuxuu farayaa dhammaan shirkadaha kale isgaarsiinta ee bixiya adeega mobile money-da inay iyaguna ku daydaan oo ay tallaabada qiimaha leh ay qaaday shirkadda Hormuud ay iyaguna license-ka dalbadaan kuwooda soo dalbaday ee aan weli la siinna shuruudaha ka dhiman ay soo buuxiyaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, maareeyaha ahna gudoomiyaha shirkadda Hormuud, ayaa ka sheekeeyey aasaaska adeega lacagaha taleefannada ee EFC Plus, isagoo tilmaamay in ay 167 waddan ay kaalmaha ugu horeeya kaga jirto adeegan. Waxaan dhisnay infrastructure aad u ballaaran oo runtii aadan cidloonin. Waxaan ka wadaa rescue ama gargaar degdeg ah mar aad u baahato si aad u hesho waa sahlanta, waayo taleefankii iyo wax walba ayaan diyaarinay. Mobile money-ga cidda isticmaasha waxaa lagu tilmaamaa ilaa 167 waddan ayaa isticmaala. Nasiib wanaag waxaan ugu jirnaa iyadana, dee meeshan waata lagu soo dhigaba qaybaha ugu horeeya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey kaalinta Hormuud ay ka gashay adduunka iyo waddanku intuba. Tahay kambanigii ugu horreeyey ee laysanka la siiyo. Kambanigii ugu dambeeyey noqon mayso sidaan dareensanahay. Kambaniya kaloo fara badan oo marketka ku jira, suuqa ku jira, ayaa jiro iyaguna aan ku soo dhaweynayno inay wixii looga baahan yahay soo dhammaystiraan. Inaan anagu dhexdeenna aan shuruucda ka soo koobo isxilqaan ka sii badino. Marka hore isxilqaan baa ku socoteen idinka kalsoonida shacabka keensaday inaad sii badisaan, markaa shacabkiina ku dhiirigelisaan in shuruucda loo sii hoggaansamo. Haddii shati laadan siiyo, shuruudaha laadan ka rabo in dadka loo sii sharaxo si iyaguna waajibaan marka shaqeeda. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Cabdishiikh Axmed ayaa sheegay in adeegan mobile money-ga ay ahayd shirkadda Hormuud shirkadii ugu horreysay ee qaadata sharciyada wax badanna ka tartay adeegyada aasaasiga ah ee dalka. Shirkadda maanta adeega lasinka qaadanaysa mobile money-ga Hormuud waxay ahayd shirkadda ugu horreysay oo qaadatay sharciga isgaarsiinta ama shatiga isgaarsiinta. Waxaa kaloo la ontaa xiriirtay in mataqaanaa xeerinayaashaas ay dhalaan is-afgarad, isoo dhowaan, in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay helaan adeeg taya leh oo qiimihiisu jaban yahay oo u isticmaali karaan nolosha. Maantana sidaad ogtihiin, adduunka meel aan isgaarsiintu ka jirin ama isgaarsiin taya leh ka jirin, dadkuna aysan u lahayn access inay adduunka dhaqaalihiisa iyo mataqaanaa bulshada korintaankeeda la socdaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle.
مقدشو بريمير وولت وابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا قوبتا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دوكامدا ايا قناعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافي ماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعق اياد او ديري كرتا قفكالي لوغو ناسو ديري كرا سيفودود اكاون كاغا ايو مستر كار كاغا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كان مامولان كرتا لعق اياد كدل بان كرتا اصحاب تادا اما واد او قولان كرتا لعق لغا سو دل بادي دقاق لعقاها غانا واد كلاسو عون كرتا غانعسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير وولت او كلاسو دق حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير